بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلة يكلية ديني دل بروفيشنال كوليج إيو معلي سليبان حسن ديرية إيو كورسية ديني إنجليش كأها غارهان قيب تيني زيروغ أهيد أرديد اللوغة نسيي أخرسك قريستا هادالكا لواقا إيو غرامركا إنجليش كأه سي أرديد اللوغة سيورو جليو إنو بيسك سفيا عن إساقا ديسو هادبوحان أغو بشاريني أرديد اللوغة دا بلوغة كأه in kulliyadda Del Professional College ay qaadanayso inta lagu guda jiro bisha Ramadaan koorasyo free ah oo soconaya muddo 4 bilood ah kaliya ardayga waxa laga rabaa inuu isku diiwaan geliyo $15 $15 bixi oo muddo 4 bilood ah aynu ka dhisno sidii loo akhrin lahaa loo qori lahaa loogu hadli lahaa isla markaasna grammarka qaybiisa hoose aad u baran lahayd hadaba bishaaradaas waxaan filayaa inaad ka wada faa'iideysan doontaan $15 isku diiwaan geli inta lagu jiro bisha Ramadaan hadii Ramadaan laga baxo sheekadu way isbedelaysaa during the Ramadan inta Ramadaanka lagu guda jiro waxa kuu furan inaad isdiiwaan geliso oo aad bixiso $15 oo isdiiwaan gelin ah isla markaana kulliyadda Del Professional College ay ku siin doonto muddo 4 bilood ah oo lagaaga dhisi doono aas-aaska luqadda iyadoo lagu gaarsiin doono inaad hiigsato qaybaha kale ee luqadda hadaba ka faa'iideysi wanaagsan arday walba bilowa waxaad bixisaa $15 waxaadna wax barataa muddo 4 bilood ah iyadoo laga dhisi doono hadalka qorista akhriska dhawaaqa iyo waliba grammarka luqadda Englishka ah way waxaan maraynay koorasadeenii English ee zero-ga waxa weeyaan waa koorasyo loogu talagalay ardayda bilowga ah okay maanta waxaan ka hadlaynaa pairs of consonants laba shibana oo isla socda making oo sameynaya new sounds dhawaaq cusub waxa jira laba xaraf oo shibana ah marka la isku daro waxay sameeyaan dhawaaq cusub pairs of consonants waa laba shibana oo isla socda making isla markaana sameynaya new sounds dhawaaq cusub tusaale hadii t iyo h ay israacdo mar waxaa loo yaqaanaa unvoiced mar maxaa loo yaqaanaa unvoiced dhawaaqeeduna muxuu noqonayaa tha ayuu noqonayaa haddaad aragto t iyo h isla socota mar waxay noqotaa unvoiced ayaa loo yaqaanaa waxaana loogu dhawaaqaa tha maxaa loogu dhawaaqaa tha tha waad garanaysaan malaha soomaaligu tha malaha laakiin carabigu wuu leeyahay so tha tha ayaa loogu dhawaaqayaa t iyo h isla socoto haddaad aragto iyadoo markaas ah unvoiced waxaa loogu dhawaaqaa tha tusaale three saddex thanks mahadsani soo uma jeedid t h ta ugu horeysa waxaa loogu dhawaaqayaa tha t h ta ugu horeysa waxaa loogu dhawaaqayaa tha marka t h markii tha ahaan loogu dhawaaqayo maxaa loo yaqaanaa unvoiced ayaa loo yaqaanaa way haddii laakiin t h tu ay noqoto voiced mid dhawaaqaysa haddii ay noqoto voiced mid dhawaaqaysa waxaa loogu dhawaaqaa da maxaa loogu dhawaaqaa da ayaa loogu dhawaaqaa sida eraygan oo kale this this soo ma jeedid da loogu dhawaaqay maada maada waxaa loogu dhawaaqay da sidaas darteed haddii t h ay tahay unvoiced fa ugu dhawaaq haddii t h tu tahay voicedna fa ugu dhawaaq okay marka haddaad aragto t h laba dhawaaq midkood uu yeelanaya marna waa tha oo waxa la leeyahay waa unvoiced marna waa da oo waxa la leeyahay waa voiced in la ila fahmayaan filaya labadaas dhawaaq unbay ku timaadaan way haddii s iyo h la isku daro sha ayaa loogu dhawaaqaya meeshaad ku aragto waxaad ugu dhawaaqaysaa sha sida she short iyo wixii la mid ah haddii sh ay isku xigsadaan waxaa loogu dhawaaqayaa sha okay ka soco haddii c iyo h ay isku xigsadaan iyagana waxaa loogu dhawaaqayaa cha c iyo h hadday isku xigsadaan waxaad ugu dhawaaqaysaa cha sida which which ch mujeda which chicken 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 okay ch haddaad aragto waxaad ugu dhawaaqdaa cha maxaad ugu dhawaaqaysaa cha ayaad ugu dhawaaqaysaa haddii aad aragto b iyo h b iyo h isla socota haddaad aragto waxaa loogu dhawaaqayaa fa maxaa loogu dhawaaqayaa fa ayaa loogu dhawaaqayaa tusaale phone phone okay b h das fa loogu dhawaaqay waayahay elephant elephant
BH taasna waxaa loogu dhawaaqay fa ayaa iyadana loogu dhawaaqay haddii aragto G iyo H inay isku xigsadaan G iyo H inay isku xigsadaan iyada waxaa loo eegayaa halka ay erayga ka jirto haddii erayga ay bilowga ka hormarto xagga ugu horeysa marto bilowga ama ay ka bilaabato waxaa loogu dhawaaqayaa ga haddii erayga ka hor bilaabato waxaa loogu dhawaaqayaa ga laakiin haddii erayga u dambeeyso haddii erayga u dambeeyso laba dhawaaq midkooda yeelanaysa mar fa ay noqotaa marna a amalay noqonaysa marna a okay a amalay noqonaysa ama o dhawaaq sidaas o ama a wax dhawaaq sidaas ay yeelanaysa halkaas ila fiirso g iyo h haddii xarafka ugu horeeyso ga ugu dhawaaq haddii xarafka ugu dambeysana marna waa fa marna waa o oo kale marna waa o oo kale la socda marka hadda tusaalahan u fiirso laaf laaf maxaa loogu dhawaaqay fa ahaana loogu dhawaaqay enaaf maxaa loogu dhawaaqay fa ahaana loogu dhawaaqay haay maxaa loogu dhawaaqay ay ahaana loogu dhawaaqay mujeeda haay ay ahaan ayay u dhawaaqaysaa soo uma jeedid odoo marna o ayay u dhawaaqaysaa war aan ku celiyay ereygaas g iyo h hadday isla socdaanay xarafka ku bilowdaan ga dheh ga u akhri haddii g iyo h ay xarafka ugu dambeeyaanna laba dhawaaq midkooday yeelanayaan ama waa fa ama waa ay ama waa o oo kaley u noqonaysaa tusaale g iyo h ta xarafka ugu horeeya waa u dambaysiinay markan maxay noqotay laaf fa ahaana loogu dhawaaqay inaaf fa ahaana loogu dhawaaqay mujada xuruufti way u dambaysaa haay ay ahaana loogu dhawaaqay markana odoo ayaa jirta marna o ayaa loogu dhawaaqayaa waxaan filayaa in la fahmay haddii w iyo h ay isku xigsadaan w iyo h hadday isku xigsadaan wa ayaa loo akhrinayaa maxaa loo akhrinayaa wa ayaa loo akhrinayaa tusaale wot y iyo wixii lamida wot y iyo wixii lamida war waxaan filayaa erayadan isla socda erayada inta badan isla socon kara waa intan t h lagu daray mar waxay noqotaa tha t h lagu daray mar waxay noqotaa tha okay t h lagu daray mar waa tha t h lagu daray mar waa da labadaas qaabaad u kala qaadanaysaa oo loo kala yaqaano marka ay tha-da tahay waxaa la yidhaahdaa unvoiser marka ay da-da tahayna maxaa la yidhaahdaa voiser ayaa la yidhahdaa haddii s h ay ku xigsato sha aad ugu dhawaaqaysaa maxaad ugu dhawaaqaysaa sha ayaad ugu dhawaaqaysaa haddii c h ay ku xigsato waxaad ugu dhawaaqaysaa ja maxaad ugu dhawaaqaysaa ja ja yaana dhihin ja cha dhawaaqu muxuu noqonayaa cha ayuu noqonayaa haddii b ay h ku xigsato waxaad ugu dhawaaqaysaa fa maxaad ugu dhawaaqaysaa fa ayaad ugu dhawaaqaysaa waaye haddii g ay h ku xigsato waxaa loo eegayaa erayga hadday ka bilaabato ga ayaa leedahay erayga hadday ka bilaabato ga ayaa leedahay erayga hadday ku dhammaatana mar waa fa marna maxay noqonaysaa ay camalay u dhigmaysaa ay camalay u dhigmaysaa marna waxay u dhigmaysaa o ayay u dhigmaysaa laakiin waxaa inta badan common ah fa inay noqoto erayga marka ay ugu dambayso haye haddii w h w iyo h hadday israacaan waxaa loogu dhawaaqayaa iyadana wa ahaan ayaa loogu dhawaaqayaa waxaan filayaa inaad fahanteen consonantiyada labalabada iskula socda ama shibanayaasha labalabada iskula socda ee muujinaya dhawaaq cusub oo markaa ka dhalanaya labadaas xaraf ee la isku daray waa macni saleebaan xasan diiriye oo idinleh ka faa'iidaysta inta lagu jiro bisha ramadaan oo waxaad bixisaa keliya $15 muddo 4 biloodana waxaynu kaa dhisi doonaa sida loo akhriyo luuqadda ingiliishka sida loo qoro sida loogu hadla qaybaha aas-aasiga ah iyo weliba garaamarka qaybihiisa hoose waa macni saleebaan xasan diiriye oo idinleh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doonno asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu